maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa dil toogasho ku xukuntay Saal Xasan Maxamed oo dhawaan Burtinle ku dilay marxuun Bishaar Jaamac Faarax. Xukunka maxkamadda ayaa goobta ka dhacaysay waxa goobjoog ka ahay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle garsoorayaal xeerariyaha guud ee maamulka Puntland ehelada labada dhinac iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Burtinle. Fariyo badan oo kiiskan maxkamadda ka yeelatay kadib waxay ugu dambeyn garsoor Cali Ibrahim maanta ku dhawaaqay in Saal Xasan Maxamed uu xukuma dil toogasho oo qiyaasta marxuunku dilay. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, Telefishin Kusum News, magaalada Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo markastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.